dankan dhalinyarta dana waa bahana laawna harista oo shaqeynay awoogaan oo shaqeynay awooga wuxuu ahaa nabadeed ninkii ugu horeeyay ee ciidan la qarameeyo horseedka ka ahaa buu ahaa annaguna mahadgaaran u hayna haddaan nahay reer awdalo markii xaggan la yargalay gaadiidkii lala yimiday iyo wixii lasoo farataystay wixii noolaa beesha arabo soo celistay markiiba isagaana sabab u ahaa waa arrin xariiqan weeyaan oo caruurtan aan u sheegna weeyaan nin waliba wuxuu kuu galay waanad u sheegta weeyaan mid waa qolada samarone arabo mahadnaqday ee tiri berigii na gasheen wixii ahayeen way noo soo celiyeen arab boqolkiiba boqolana waan ugu mahadnaqaya markuu ninku la dhashay wax wanaagsan sameeyana waad la leeday labada qole ee aan waxba soo celinna waa garxaj siiya awal waayo habar jeclanana lama joogin deeyo ayuub iyo toljeclo ayuub iyo toljeclo aada looma haysto annagana waxaan leeyahay wixii aanu soo qaadanay way nagu maqan yihin waan fikray imka intii hadalku socday baan fikray waxaan ahay qoladan awali makay waddanka haystaane hayskii celiyaan waxay qaateen oo waxaa dadku leeyahay ka celiyaan annaguna markaanu beritan imaadno annagu laba arrin baanu sheeganaynaa berigaanu buurta tagnay eenu dadka badhniidhiyay noo imanin ayaa waxaa noo yimid niman samaroona nin samaroona dabeedna hadalkii la siiyey wuxuu yidhi berigii dhaweeteen laysugu kiin tegay ma dadka kale mise annaga dadka kale dee way iyagu malaa dowladnimii waxbay difaacayeen annagu wixii berigii aan na gasheen baanu idinka goosanayno waynu kala joognaa bay dhaheen markaa dee waxay ahayd ninka samaroon inuu ku daro annana waa annagii berigii idinka loo garxasi waanu kala joognaa bay ahayd laakiin annagu iyadoo nala galay haddana markaanu madaxnimada qabanno waa celinaynaa waxaana la joogana.